kulanti wacan oo wanaagsan taa wadaal halkaad naga dhahana sanawa kula news fadlan haddii aad nagu cusubtay taa wada subscribe saaro si aad ula socoto wararkayga dambe iyo muuqaalada dambe taadu iyo warbixintana maanta waxaynu ku eegi doonaa deexdan nusha oo qirtay inuu sansan qurux badnayn intii uusan guursan xaaskiisa oo ay dad badan si kale u fahmeen daawad habuudin aynu hadalka faahfaahinay waxaa jira dad badan oo hadalka intiisa xun ka raadiya waxaan arkay inay dad badan u fahmeen hadalkan inuu dayahas xaday baltastaas daawada maaha sidaynu ku arki doono fideogan haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah quruxdan uu dayax ka hadlaya waa maxay daawad el guurku inuu qurux iyo dhowrsoon yahay waa sababta nebigeenu salallahu caleyhi wasalam iyo diinteenu inta badan aynu ugu boorisay inaynu guursano taas beddelkeeda dayax nolosha ayuu ka hadlayaa oo uu leeyahay xaaskeyga ayaa markii nolosheeda kusoo biirtay quruxisay taana wax lala yaabo maaha oo qofka isbedela ama qurux badnaada waxaan mudahnaa daawadayaal muu guursaday sidoo kale daawadeel dumarka laba ayaa loo qeybiyaa marka la guursado jabano qabta oo ah gabadh liita ah oo raka dambeeya soo gaadhsiisa qeyrkiina dhaafsa iyo jabana iyo kabana jabto oo ah gabadh nin haldoor ahaa qeyrkii wax la qeybsan jiray ka reebta kana dhigtay leyta aan la tirsan balse dayax xaaskiisa marka aynu eegno ammaanta uu ammaanaya waxaa weeye inay jabana kabto tahay oo isaga kor usoo qaaday sida uu sheegayo heerkaana gaadhsiisay alle kasagu iscadeyada dayax lagu xantaa laba ayaynu kala qaadan karnaa daawadayaal inay run tahay iyo inay been tahay balse marka aynu waxyaabaan eegno waxay u badan tahay been daawadayaal sidaynu ognahay berigii hore muuqaal dubista aada ayay u liidatay teda muuqaal dubistu waxaanaad ka dheehan kartaa sawiradii dadkii hore geli jireen iyo kuwa hadda uun isbarbardhig waxaana tusaale cad aynu usoo qaadan karnaa siday u eegaayeen riwaayadaheenii hore dadka matalaya teda muuqaal dubisa oo aada hoosaysa inay xabaalo kasoo baxeen la moodo sidaa darteed dayaxa sacadeynta lagu xantaa waxaa laga keenay dacaayad ahaan inay heesihiisii hore ee teda muuqaalkoodu liitay lasoo qaatay iyo kuwa maanta hadda oo aynu ognahay farqiga u dhexeeya balse maan sheegin daawade qof arkay dayax hoosta way ismarinaya daawadayaal maadaama oo aynaan hayn wax caddayna marka aynu eegno waxyaabahan waxay u badan tahay been daawada kilibkan dayax ku sheegay arrinkan waa kan ee daawasho wanaagsan anigu jeclaa igu dhala hooyaday waa ijecleed aabbahe wuu ijeclaa hooyaday aabbahe markii isguursanaya markii aniga caloosha gelaya oo dhalanayan waa la jeclaa way isjeclaayeen iyaguna haddana waxaa waaye ani hooyaday aan jeclaa aabbahe jecla walaalahay xaaskaygana waan jeclaa caruurteedaan jeclahay laakiin dhibaatada ugu weyn yacni jirto jacaylka horta guud ahaan waa halkaas laakiin gaar ahaan markii la dhaho dadka familiska ahaane family ahaanay ummadda isugu tilmaamo inay isjecel yihiin oo ragga iyo gabadhiisa xaaskiisa marka soomaalideeni oo caadi ahaan dhaqan ahaan iyo dabiicad ahaanba waxaa ku yaraatay xushmadaha sida gaarka loo siiyo xaaskaaga iyo xushmadaha sida khaaska loo siiyo caruurtaada iyo inaad yeelato maxaa la dhahaa isha hal xaas hal nolol si aan problemka uga imaanin ani waxaa laga yaabaa 4 sano ka hor xaaskay intaa isguursanin nolosheeda sidaa ma ahayn sidaana uma ekeen sidaana uma qurux badneyn laakiin marka isguursanay haddii maanta xaas kale aan la guursan lahaa haddaan nolol kale ku mashquuli lahaa waxaa laga yaaba isla sidii maalintii aan isguursanay ilaa maanta inaan hal meel taagnaan lahaa laakiin markay hal qof ku xagayso teeda kale markuu qofku hoggaankaaga markuu hayso oo ay maxaa ladhaha ii sheeg haween hayso oy kula talinayso ay adduunka ilaahay waa horumar baa horumarka rag kasta oo horumar gaara waxaa ka dambeeya haweena ay dadku yidhaahdaan anigana waa arkay marka markaa qofkaaga iska dhiibto oo aa isku dhiibto tidhaahdo bal noo tali faamilkana u tali nolosha iyo horumarkana ka tali meel xun kuma geynayso mar walba meesha wanaagsan marka waxaad leedahay ha loo dhagan yulaado dumarka dumarka ayagaa ma aragtay meesha fiican.